waa warkeennii labaad ee xogaha laga helayo sidan iyo dalka ruushka ayaa sheegaya in rarkii iyo heeryadiiba laga daadiyey ninkii moosko ugu qaybsanaa dalka ay dogobyadu ka qiiqaabayaan ee yukrayin wasiirka teerriga iyo gaashaanka ee ruushka ninka magiciisa la yidhi sergey shuwego ayaa sheegay in garoommaha laga rifay gaashaan la sare serje halka geenyadana loo heenseeyey ninka magaciisa la yidhi maschee oo ahaa saajin kolkii hore meel dhexa joogay ninkan qalabka laga daadiyey ayaa la sheegay inuu noqday mid waxba ka soo guri waayey hawshii loo igmaday isagoo in ka badan sagaashan habeen ku hanan waayey goobo la sheego oo muuqda xukuumadda moskow ayaa lagu soo warramaya inay ninkan ku qoonsatay sida u ka yeelay bariga yukrayin halkaasoo uu ciidanka ku amray inay ka baqa cararaan gobolka kheersoon oo ka mid a meelihii ruushku ateerooyinka adag ka qotay dergadda kriminaalka ee uu ka onkado tumaalka qoortiisu caddaatay ee balaadimir butin ayaa binii xisayn haatan kadib dheecaan cusub lagu shubay ciidankoodii dabra weerarka ku ahaa kiyef ruushka ayaa intaa ku daray inaanay gadaal soo milicsan doonin ciidankoodu ilaa iyo intaa ay madaxa caanaynayaan wiilka reer galbeedka u darbaantumaan ee dilan dil faladimiir salan iska ahy kaasoo in dhowaalaba gacankuga badaha iyaguna xogaha naga soo gaadaya sidan iyo dalalka hadba isku duulay armeniya iyo aserbaijan ayaa sheegaya inay burburtay daawadii qosolko jabka ahayd ee gug ka hor loo kala qayday labadan dal xogaha ayaa bijinaya in labadan dal ay mooradoodu cakiran tahay islamarkaana uu galogu dhexdooda dhilaabayo waxaa sansaan iyo qabanqaabo dagaal laga soo sheegayaa qaydka labadan dal kala sooca kaas oo in dhawaalaba saalloonaa labadan dacal ayaa lagu soo warramaya inay isu tumanayaan gaaleefta iyo qaashka <muchas> islamarkaana uu mid weliba docdiisa heegan ka galay dalalka jacalka laah labadan waddan ayaa wada waanwaan iyo weliba kalamaadin lagu kala badbaadinayo iyada oo loo soo jeediyey inay joojiyaan waxa ay maagan yihiin armeniya iyo aserbayjan oo ah laba dal oo seerimadu u kala rogan yihiin ayaa la xusuustaa inay laba guu ka hor isku mudhuxsadeen islamarkaana ay baduugah iska dhigeen dagaalka labadan dal ayaa ah mid ku qotamo kale riixasho dhureed iyo weliba gobollo ay kala sheeganayaan labada dhinac dirirtii dhacday guyaalka hor ayaa la xusuustay inay libtu raacday docda dawladda aserbaydjan taasoo hiil ka heshay dowladda turkiga oo taaratay baalaleyda huudka qabah ee beerakdaar waxaa loo soo joogay iyadoo soo meersatay dhulkii guyaasha dheer laga haystay ee gobolka nogarna karabakh dagaal labaad oo labadan dhinac ah ka dhex qarxa ayaa la rumaysan yahay inuu soo waldaamin doono burbur iyo geesa dhigle يدنا وشرح عوينه دكتا قبل الله باي يا بقال يا شيخ تينا يتعاي مت شيري يا جاني بلا وذا أكتر بلوين تدارات دقيت إذا تباشن أو سوق يوبي ميل برد يا الحيدة يا شيخ تينا يهين على إسماعيل كبرتي إسلام ركان على الله الأيلة كيف صدقن أو شاب الله إسماعيل أي شيخ تينا يوا قود به تاس هايين أي هدا أشاعيين سياهي لقون قضان قل يهاسي وضياشنا كلاها هذا مه إيري ايا شاگين هايبتو بلات هاي او اي سوهين قدين كدي مركي اي مغلين انو دارود مانتا وحتبان ايو او دي اشان ايا شاگين اي هيل يهوب اللق غربتا اغنين بيلا حربان قبل قصول اسلا مركان انا اي مرنا بقا دون اني اي لان هل قاسي كبا حكومة دا مدحوين اي بيحي او قبا غين اي هل هلال او <سؤال> قبا اي لطو لاس عانوت اي انت هاي سا یک نگار کمی دبلوی انت دارد و

weli halkaad nagala socotaan waatar t v iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo gobolka bari ayaa bitinaya in meca ay cawadii xalay soo weerareen gaada ka tirsan kooxda daacish waxaalaha halkaas naga soo gaadaya ayaa sheegaya in la miray deegaan magiciisa lagu sheegay balidhidin kaasoo antahan ka dheerayn magaalada boosaaso kooxda ayaa la biniixinaya inay rasaasu guisay dadkii meeshaasi cawsanayey xogaha ayaa bitinaya in hal qof ay ka aguugtay halkaa dar kalena ay qowma soo gaadheen dowladda buntland ayaa sheegtay inay gabanwartay kooxdii gaadaha ahayd kuwaas oo aanay sheegin inta ay tiradoodu dhammayd fallaagadan gaadmada samaysay oo la sheegay inay tahay daacish ayaa ah kooxa teerooyin ku leh gobolka bari iyadoo kolkii ay muddo joogtaba soo qaadda weerar dhugusaada xukuumadda buntland ayaa ah maamulka keliya ee aan haatan diriir ku wadin kooxaha ka dabshita soomaaliya iyadoo xukuumadda denina ay ku foogan tahay howlo siyaasadeed iyo sidii ay wambarka usii ballawaari lahayd weli alkaad nagala socotaan waataar t v iyaguna xogaha naga soo gaadaya docdan iyo ceelka xamar ayaa sheegaya in dharaartii maanta uo halkaasi ka dhacay bannaanbax ay soo agaasintay dowladda xasan shekh maxamuud kaasoo la sheegay in lagu muujinayay sida loo diidan yahay kooxda al-shabaab mudaharaadkan oo ahaa mid ay isasoo tubeen dadka u shaqeeya dowladda soomaaliya iyo kuwa taageerada taarta ayaa ka dhacay gegida kubadda lagu dheera ee konis waxaa halkaasi ka soo muuqday madaxuu burka u tuurayay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud kaasoo madasha kala sara kacay hadallo isugu jira guubaaba iyo tirtirsi xasen sheekh ayaa ku baanay inu alshabaab kaadidooda kalax ku shubay isla jearkaasna u kaga galroonaaday dagaaladii in dhowaale lagu hayey isaga oo biniixiyey in lasii eryan doono teer iya inta laga wada durkinayo ceelalka ay ka taliso xasen sheekh ayaa qolyaha reer xamar ugu baaqay inay garabsiman u noqdaan alshabaab isla markaana aanay ka gabargaalin docda kale dadka banaanbaxan iyo dhaslaalaqanisa soo galluubay ayaa la arkaayay iyagooo gafuurka ku wata absaab islamarkaana indhaha qarsaday dadkan ayaa la dheehanayay iyagoo foolka ka dadbaya si aanay alshabaab u arkin isla markaana ka dhuumanaya inay qabtaan kamaraduhu waxaa qolyaha sidan yeelay ugu badnaa dalkii ka socday dhanka wasaaradaha kuwaas oo ay ugu horraysay wasaaradda teerigaiyo gaashaanku dad badan ayaa wax lala amakaagoo ku sifeeyey in wasaaraddii dhammeed ee gaashaanku ay ka dhabacanayso al-shabaab isla jeerkaasna aanay wejiga siin karin kooxdaasi shaqaalahan fuqa soo duubtay ayaa la sheegayaa inay naftooda uga baqeen kooxda al-shabaab

taasoo gaballe ka caddaynaysa in gebiyahaanba bariga berbera uu yahay dhul daaqsimeed aan la deegaamayn karin iyadoo aanay haba yaraatee jirin dhinaca kale wax wareegto ah oo ka dembaysay islamarkaana beddelaysa wareegtada hore intaa kabacdi waxaa bilaabantay in qolyo reer berberayha ay u kabayladaan inay deegaamayn laxose ka bilaabaan bariga berbera iyagoo ka qotamiyey seesaskaabado iyo calaamado kala duwan taasi waxay soo weldaamisa inay dhacaan iskudhac iyo weliba iskahorimaad laysaga soo dhigay arintaasi waxaana layska arkay xaaladan dhibaatada keenaysa iyadoo markii laysu yimina ay madaxdii dhaqanku go'aan ku gaadheen inay agahaas yihiin xooladaaqeen adabagayaa gunta laga soo talay qorshe lagu deegaamaynayo bariga magaalada berbera gaar ahaana meel ka baxsan toban arifof dowladda hoose ee berbera taasoo ay ku kacday dowladda hoose maadaama ay bulshadu rumaysan tahay inaanay dowladda hoose sharci u lahayn wax ka badanof isa guugiilabakun iyo siddeed iyo tobankii waxaa ayana dhacday oo loo joogay inay dawladda hoose bannayso sidii loo deegaamayn lahaa bogcado afar iyo toban alifoofa kuwaasoo ka baalleeya tobankii geedii ee hore la isugu haystay waxayna taasi soo duduucday in xoolihii dhulkaasi daaqayay lasoo qaqabto oo la xixido iyada oo la ciqaabayo isla jeerkaasna laga qaadayo ganaax iyo agabare halka qaarna alqixiyey

in la wedi jirayba xukuumadda dhexe iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha ee madaxweyne biixi ayay u soo jeediyeen inay waxka qabato arrintan intaanay lukarafisan oo laga hortago bilada majaa ka soo dhago weyn intay gorigoor tahay ugu dambayntii xogaha naga soo gaadaya sidan iyo cara sawaaxel ayaa bitinaya in cuyoon meesha la dhaafin doono gabadha soomaaliyad ee xumanta ka a aqalka wakiillada maraykanka ninka dhowaan loo gaatay hoggaanka baarlamaanka reeraha maraykan ayaa sheegay inuu bisha soo socota ilhaan cumar ka qaadi doono xubinnimadii ay ka ahayd guddida arrimaha dibadda kaas oo ay uquwaaxin jirtay afartii goe lasoo dhaafay ninkan oola jeeni ah qolyaha jamhuuriga ayaa la, la sheegay inuu qoftan ku qoonsaday sidii ay ka yeeshay duqii dhoohan taram kaas oo ay sida maraboobta isugu martay xilligii uu meesha ka dhurmi jiray xogo kale ayaa bitinaya in ilhaan cumar laga raacay docda duqayna bayden kaas oo ay ku kala foodeen arrimaha somaalilan ilhaan cumar ayaa si weyn uga hortimi saldhiga uu maraykanku ka xaadxaadhanayo magaalada berbera iyadoo ku dooday in loo gacandhaafay halkiia iyadu ku xudnayd waxaala sheegayaan haatan ay maaganayd inay aqalka wakiilada horgeyso mooshin lagu kala daadinayo isgacal walaalsiga dhexmaray somaalilan iyo washington sidoo kale qoftan ayaa lagu soo warramaya inay dabada ka turbaarhinaysay sidii arrinka laascaanood loo geyn lahaa aqalka ay ka tirsan tahay isla markaana loo soo saari lahaa war lagu nacdiirayo xukuumadda u dambaaba madaxweyne biixi wacaalaha ayaa sheegaya in xukuumaddayne bayden ay arrimahan oo dhan ilhaan cumar kala gorgortantay balse ay ka hoos qaadiweydey si kastaba haa ahaate ilhaan cumar ayaa ciyoon soo booqatay soomaaliya iyadoo qoobka gelisay garowe iyo ceelka xamar halkaas oo ay kula sii jalbeebtay madaxda halkaasi ka butarisa xildhibaanadan ayaa haatan kadib ahaan doontaa mid iska dhex bahardaadda golaha ay ka mid tahay iyadoo aan yeelan doonin waxaan coddaafsiisnaynuamka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto alink dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaalkoorka khadmad la'aanta ee tfr oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin daabil hwl fudaydiyahaaga maaliyadeed